تولوا هذا ومضى الصومالية تكون الرغويقة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بلا يوردن يا باس كان بسم الله الرحمن الرحيم. وعن سلامة يا ومضى الصومالية ملك السيد جوكتاب السلام يا سلام تسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام بعد وعن سلامة يا كور الرغويقة ملك السيد جوكتاب وعن كل سلامة يا سلام تسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليف كيغا نوحو كسب سيئي كوران دخلها هي حمر وحي لوغن هي إنو عيري قابا وريقا إنو كتغيين كلا ورما هيو برينا هاي تاي محابا الله هيا يا عي وابري وشان إلا تنك ياقص وابري وي واحد شان يلا با تنكي كورانو النوات براكتيس كريستيني سيو وديكي وردي مركا أول صوفا شغيرو وعليل إنتاني إذا كنت متلين فرنك فرنك متل واحد يدو واحد نمان كان واقاحه تدكع نمان كان أدمود السلم كان يملح يهين أردن وكشرة إساقو إن رديق بيان دي شيء مالي إساقو إن رديق هل كم كشرة أيو هل كم كشرة كورم كمك هذا لقيسة مركا واحد لا كورانو نمان كان نمان ينوت يكرنا معها haba jacelana hore loo shida umalayn maay xaba dambeeyay ku hadhay oo la soo qaado reer binina markay dagaalamay wayeen hablaha geelodi waa ku qaaday eedarkaysa qurun uga tiska qaaday boranti marka wax meesha yeela ma jiro kan dukaanka qurun ugu diyaa oo dheelkiya maqaaxida isku furte mashruuca soo siisayna waa nu aragna waa soo afjar ma garanaysa aan deegaankan aan lagaale qurulugudii eeriyadiis dagaal ka dhacayna ma jiro talaabo haday soo qaadaan way ku dayay qurulug rumbaan ku sheegayaan oo aad kuwa xanuunsanaya ee daciifka ay aad ka dhaadhiciso inay gurigooda gubi karaan iyadaan aan la gubin ana gubaya mar hadii dadkii lahaa ee degana uu noqday dad daciif oo lagu shaqaysto oo hargeysa ku shaqaysato oo heega ku shaqaysato anaa gacantayda ku gubay way waa la helaa adduun laakiinse dadnimadu lama helo ilaah baa bixiya ilaahay baa bixiya dadnimada iyo adduunkaba ilaah baa bixiya waayo nin dadkiisii iyo deegaankiisii in yaroo mashruuc casiistay annaga taasi waa midiga weyn laymana dhigin laymana dhigi doono إن إنتو إنا يا رب إحنا كلا في يوم يا إيه ما دو ويل هذا واحد نقول إنه مير هبلة خويا ده بيجت يقومنا دعوه إيمانا إيمان كرو لكن سيال له هلا تطبع له هلا يدي إلى هين تكن كود كبر واتبر برا لك شجعنا يمك أنت عنا قاعد تجنا إيه إنا حجال أو يجوا أيو خبتين أو يجوا بطل لكو كرايو أن نسكور تجني واتشيل بخير موسى عبد الله يا بين ذي شيء ماي كده ياي بكر عظيم ayaa maanta naga sheeganaya tolkay baa si gunuun ay baday waxa lagu shaqaysan mujrimka ahi macaan ku dhaadaayi macaan nafa macaan ku dhaadaayi oo wax meel laala meel uu ka yimi aadan garanay reerkiisi baqtiyayo oo u shaqaynaya ummad kale waxa soo meedan baan helay ma noolin anagu waana la helay bal ninka gurigiisa ilaahay baa idu ku dhaariyay جولة لا لا يا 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 ليو بريج لو تبغى تروح وكل وقول قيسي وأنا كلام كشر كمان عندي كرو وأنا كان نوع عص وأنا كان نوع عص إيه ساعة قبل كي يا أبي وأنا كان ما كل عشان بيجي معوسان نص وكشان نصف حفل لا يجي أول ده حق يني قبو معاوية لو قبطة معاوية لا أيه وقبطة وحصل لي يا بنا haddii inta xusbitaay wixii sidaa u galay ee diyaaradahoodii xiray ee bisniskoodii ka eriyay ee kuwii u ololeynayeen ka yara aslimaydi ka mid ahaa waddankaba ka saaray maxaa la tali ilaahayow ku magan ilaahayow ilaahayow ku magan maxaa la tali maxaa la tali bal aan idhi war hooy war hooy inaan kaaga yare galbeed u sacabinayo
kacho ilaahay ha u naxariistay abtigaana hadduu garan lahaa af cadday ayaa masaajidka kaga yaboohin jiray meel ku degtay maanta hadduu maqli lahaa kiraada tigo oo ay badada ergeysa oo lagu ceebab leh taas waa qodob marka koran waxaan leeyahay bal berintaynu eegayna nimankii s s damaashaadka ay soo dabligaan iyo dubaabadihii laga cabsaday wixii ay kaa gureen ay soo bandhigayaan inkastoo ay dayd ka dun wanaagsan yihiinoo iyagu aanay aqoon ku digashada oo ay isku qabteenba taas waa qodob qodobka labaadna waxa weeye xamar ninkii habar gidin ee gabadhiisa gubay ee dilay ee aad ogeydeen siduu ku dilay foosha xun ayaa habar gidin dulmi la carcararaysa oo mar walba leedahay meel raxfaan hala geeyo sidan iyo sidan ha loo galo waxma idiin sheegaa tii ay ku rogman lahaydeen weeye timadheer baa layaa timadheer dhiigga dumarka lama qariyo hooy habar gidire waa rogmadkaagii baa soo galay bal waxaad ka yeeshaan baynu eegayna laakiinse waxaan la hadlayaa xeeriya ninka maxakamadda guud haysta oo nin reer shixisaxaaqa oo reerkii diinta ah reerkii diinta ayub waa ayub ninkaas ayaan halkan kala hadlaya waxaan ku leeyahay reer hargeysaad ahay xili yar baa lagu diiday dulmi baad ka soo cararta hargeysa kaaga dhacay iyo gurigii aad ku dhalatay maxakamadda u sarraysaa lagu geeyey maxamed nimankaa hawiye habar gidin ha omree dulmigii aad ka soo carartay dulmi waxba ha ku xukumin ninkaasi waa dil waa badhka weeye waxba yaan la koolkoolin ninkaa gabadhiisii ahaa marwadiisii gubay ee nolosha ku gubay xita dilkaa kala gaara oo qofku marka si loo dildilo waa kala ja dab ku dilay dab si aan jirbo uga noolaa aanay u raaqraaqin ninkaas habar gidire kii aad ku baabii lahayd waa timadheertaa wey anigu run baan idin sheegay ummadda soomaaliyeed makhraati ilaahay ka ahaada war ninkaa gabadhiisii dilay ee ooridiisii dilay idinkana naf idinma haye ninkaa badhka soo taaga oo ninkaa ha lagu casharin oo weliba ha lagu kidfo kidf halla kidfo ninkaa waa diideen oo baawar iyaba isagadaba shikhaal yaraba waxba caynkan iyo caynkan waxba ha iga siineen timadheer habar gidirba waa rogmanaysa rogmadkiina soo galay rogmadkiin ninkaa haddaydaan dilin oo soo taagin maxkamad waa rogmadkiina ogaada iga wallaan xabar iyo ninka soconay habar gidire ninkaa gabadhiisii dilay haddaa maxkamad soo saari weydaan wixii meeshaa ka dhaca ee baaba'a ee rogmada ee naagihiinaa wada disheen ee gurigiihiinu madoobaadeen waxbaa annaga naga siinina laa ilaaha ila allah maxamed ummadda soomaaliya makhraati ilaahay ka ahaada inaanu u sheegnay oo aanu uga dignay oo ay imkaba u soo ninkaa ayuubna waxaan leeyahay ilaahay ka ya ashahaado ninkaasi wuxuu geystay baad aragtaa ninkaasi dulmi buu geystay wuxuu dilay qof islaame buu dilay marwadiisii wuu dilay maatuu dilay wuu gubay maxakamadaasi waa inay dil ku xukuntaa niyow ayuub waan kuu digay ilaahay ka yaa imaqal ninkaasi waa dil weyn ninkaa la soo taago maxakamad oo hala dilo oo barka hala taago ha lagu kidfo waa kidif ba u soo baxay waayahay ninka ayuubna intaasaan leh ninka ayuubna intaasaan leh waxaa soo haray ninka la yidhahda xamse oo meel ciya wax isugu yimaadeen brikinasi brikinas baa la yahay wuxuu ku leeyahay s s iyo maxaa odel state iyo dee nima iyo reer waqooyi igoo wada socda oo filaanigisa yaa ayse soo dhiibeen xamse waxaan leeyahay iska daa iyaga ee isaaq baan wada socon nin walba dhiil yar buu sitaaye eeg waxa la yidhi xitay haddii laba gobol iyo badh wixii ka sokeeya wuxuu hoos imanayaa maamulka
waxaan qorqorteen deegaan wuxuu qortay garan maayay mala xashid siyaad barre ka carraa meesha la cabmalaysaa waxa ku qoran dastuurka sidatan haddaan deerkii masaajidada ku xaari jiray aanu xaarka iskaga bihin waxa ku qoran tuulo tuuladayadu haddii aanay doonaynisaa inaan tan tuurta ku soo qaato waxay dhaqbadheeneen ay ku leedahay in dowladda soomaaliya halkaa uga soo fujiso waxaanad ku sheekaynaysaa marka xamse waa maxay ma dastuurkii ayaad ka hadlaysaa uu ninkani maalintii loogata masaajidada ku xeeray uu la warwareegay haddii aydan ummad soomaaliyeed oo doonaysa inay soomaali noqdaan aad u diidaysaan dee soomaali ma tiidin soomaali ma tiidindi bal nin dhiiggiisa soomaali qoro yii soomaali baa oo ka go'i maayo ayaad waxaan kula hadlaysaa markaa soomaali dee ma tiidin ummaddana waxaanu sheegaya nimayo waxmadii sheega calabkan ummad baa wada leh nin walooba soomaali baan ahay meeshiina ka taaga waxataa united nationsgaanigunba aqbal kara dowlad samayso weydi sidee sidee lagugu guumaystaa magacaadii ma wax garan kara garan weydeen magacaaga inaad loo dhinto adeero xamar baa la yaaso nimanka xamar saa ma yeelayeen dowlad soomaaliyeed baanu nahay dhig oo garowa dowlad soomaaliyeed baanu nahay dhig oo kismay oo waxaan iska saara doofaaradaydii la jooga bal sideebu bal kan xamar jooga sidee buu isla soomaali ku noqday daad ku noqon weyd isweydiiya idinka idin taalla haddaydaan maskax lahayn oo waxba iska celinay da idinka idin taalla anagu ma garanayno bal nin la leeyahay nin leh anigu soomaali baan adeerow soomaali baan wax ku doonaya haddana sidaan ula hadal ma garan taasi waa hal naga weynaan oo idinka noo soo sheegay taasi waa hal naga weyn marka soomaali waxaan leh waariya soomaali intiina xalaashaahi go istaagaba ninkani madaxweyne maaha waa masaajid ku xaare waa dawarsanaya wallaahi oo billaahi oo tullaahi gaaja loogu baqtay xamar dukaanadii warma ninka muus iyo cambe yar nin kariyan ku yiminaya ka baxsan waa yurisaadka igu soo dir war bal ninkaasa madaxweyne ugu yeedhise dee idinkaa keensaday waana ugu tala gashay inaad baabaadaan oo aad rugmataan oo laydin rogo oo caynkan oo caynkan waayahay idinkaa ugu tala galay idinka in waxaase idin haysto oo marba idin jiitamo oo marba masaajidka qudbadeeyo ilaa korona khalaa la yaabay oo idin masaajid buu uga qudbadeeyey waayo koranka ilaa in cali waraabe koobiyeeyo masaajidada kale koranku masaajid ma gala dee beentiisa iyo brobagandihiisa iyo qarmuunkiisa iyo qishabirkiisa meel buu inta qoorta isagoo saa dalmihiis ku xoqay isula soo taaga ma gabado lehdankii marna la dhegadeeyey waxaa nalagu dhegadeeyey sidaasaa naloo dhegaday waxaasu la wareega laakiin se karimtu walaalayaal ismaba dhulurayaba korankuna waa gariiraya markuu hadlayo horta nimayow waxaan u fiirsaday maxaa baallahayga yaacay ninkan kabaa gabcaha ku sitadee ilaa waanan hubsane ninku wuu soo cararay oo wuxuu ku soo socday gaadhigii uu ku qorraayo sikawiga ahaa oo la qabtay oo nimankii qoriya lagu hayo ayuu arkay markuu yeru sashimsu kala rogay inwarma five la dheereeye ya marka korankuna waa kasoqoda kaagan cararaya ee sidana ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun wallaahi iyo billaahi watallaahi waxbaa dhulbaante lagu sameeyey ya waxbaa dhulbaante ku sameeyey ya ila wuu lagu sameeyey qosol ya magasuu korankiina uu leeyahy kaagan cararayo yaa ka filaysan berigii 93 ayaa nin baa haysan jiray xasan yuunis abaneel ayaa dowladii tuuri dabadeeto militariga dabadeeto mujrimka
iyo kan rabax la yiraahdo iyo berberu ku qabta koranka uu gaari waayo xaraf buu ka soo jeestay waana ninkii ugu horreeyey ee calanka somaliland gube waa koran dhaqre 1993 qisadaa ma haysa way wada hayaane way qarinayaa bugasu kuleeyay madaxweyne ugu yeedh hooyada bay gata makaad gubtay gacantaada ku gubtay ayaa kugu yeedhay madaxweyne inaad been ay ahayd oo isaas ay aniga igu cadda ninkii gubay calanka laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah ku qorantay ee xerf ku gubay isaga wey masooniga dalba juuqa ay dhigaya dalba juuqa aguna waxa la dadan ka xeel dheer السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبتي مالي وناكسن رأي الصباح بتباح وناكسن ما في عندي. وفي عنا يا أبتي. أبتي إن أرتارو كارن كما كهلا يلا في قلبة ميلها كل دودوانة صومالي ذا. ما حايس كل نوع كده جاي. نيمان كان من نيمان كي المغرومة كصحبة kasoo jeedaan ma kuwii aabayaashood iyo awowayaashood gumaysiga u shaqayn jireen ba hadduu talyaani yahay hadduu ingiriis yahay iyo hadduu faransiis yahay iyo hadduu amxaar yahay hadduu mid kale yahay awowayaashood iyo aabayaashood ma kuwii u shaqayn jireen ba halkaas kasoo jeedaan maxaa waxaan isku nooca ka dhigay maxaa ajnabiga iyo cadowga iyo ay ugu jilicsan yihiin oo ugu udaba socdaan basaasiinta iyo daba dhiliska ugu yihiin maxaa waxna marka gooniya ka wada dhigo isku nooc ka dhigay maxay waxaan wada yihiin waxaan isku wada eegay isku nooca soomaalida ayaa kusoo habaaray waa tan xigtee ta xigteena waxa weeye ninkan xamse la oranayo orta xamse anuu ma oqoonin laakiin markii la yiri ra'iisul wasaare buu noqday ila soomaalida ilmo fadhanfad bala daba dhigay way soo daba galeen way soo fadheen waxay soo saareen 1900 yahay haabkii isaga xasan sheekh ag fadhiya oo isag fadhiyaan ma injooyga isla wada shaqaysan jireen mooji wax isla qaban jireen haddana waxay soo saareen ninka la oranaya axmed madoobe isagoo baarlamaanka wuxuu ku sheego uu ku dhahayo saddexii keeno mid iga soo saar maalinteeda u horreysa la yiri nin ogaadeena baa ra'iisul wasaare laga dhigay waxaan isiri tolow masiir cabdulla xasan oo kaluu noqonayaa ma faarax macalin oo karuu noqonayaa wax kale sugayo moogti laakiin markaan arkay reer faranfad oo waxaan soo meesha soo wada dhigay anuu markaasaan quustaba intaanu hadlin iyo intaanu wixan wasiirada lagu door lagu soo dooran laga waxaan wasiirada lagu sheegay intaanu soo dooran soo dekenin anuu markaasaan sii quustay markaa dhibal khasaare markaasaan sii quustayba wax xasan sheekh iyo axmed madooba keeneen khayrba anugu horta kama sugay ninka xasan sheekh iyo axmed madoobe iyo kulli ama siciddaani ku dar ama muusaha ku dar ama kulligood ku dar ama waa nin u ah yes man qof u ah nin iyo dumar wuxu doona ahaado ama mid xaaraanta la cuna waa labadaa mid waayo waxdad hagaagsan oo damiir leh oo dadnimo leh agtooda maba joogaan iyaga ma hadday u yimaado nasiib ku yimaadana ma heshiiyaan markaba wuu ka baxaa meesha waayo maba la shaqayn karayo qof damiirli ma ag joogi kara dadka waxaa arkayseen markii lascano dhibaatadu ka socotay inuu yiri tolaayda iyo qabyaalada joojiya ta kalena abti oo mid kalen kuu sheegaya nimanka daaroodka ee siyaasiyiinta u sheegtaa daaroodka cudur bay qabaan kulligood macaasiyaad barahoodii ku dar ilaa unaxariisteen cudur waxay qabaan la yiraahdo yaan lagu oran waa qabyaaladaystee
سيدي سليمان يا لغور وغبي على ريسي بيدت كودي واحد ويدولمان وحي حق لها عيال الا وحي حق درا عندك ما دونيسي وحي حق لها عيال بيدولمان سيد كلا يسجد دسيان يا صومالي كلا سليمان يا لغوران وغبي على ريسي عذر كاسي قبل لا امد يعني كوح والبمس قيب والبعذر باكو دعيقونية إيه عذر كاسي ورطا قبل كل قد واسكميت عذر وحي قبال لا يراد يا لغور واقب يا لديستي عد سياد بروح لكوب يا لواتن سنو ودن كهيستي تقال نديس وكسو تشيدي قبيل لدي